مقالك سوماليدا كما عصبا أولاد بيلد حدا إلا سويال هوري حسايا شيطان حدا كتاقن ديگان نبادان ودولك سوماليدا وافرها لقاقات سوابتا لما شطر بيلا داوع كلا إردو إيا مهدوينان هارين فلانقاياش الدرس أرنتان وحي قبائن حبكا حدا أولادها كدا عيادول كميقا أي سوماليدا أي كدوان يهين كوي هوري ودعي تشري البيود داقسين ديگان iya seere la kala wato waxay waligeed ahayd mid qorgooyay dhalisay dhulka miyiga hase yeeshee hadda colaadaha reeraha dhexmarayaahi waxay u talaabeen xadka tuulooyinka iyo magaalooyinkaba meelaha hadda ugu daran ee colaaduhu ay ka dhacaan waa deegaanka ka kala tirsan maamulada galmudug iyo hirshabeelle waxana ugu dambeeyay tiigogashii lagu dhaahinayay la dhigay tukana loo balamay colaada waqooyiga galgaduud waxay sababtay dhimasho tiro badan iyo dhaawac galmudug waxay sheegteen ay qaadayaan talaabo kasta oo arintaasi lagu xalinayo madaxweyne axmed abd kaari qolqor oo ka hadlayay madal ay duub dhaqan oo dhinacyada ah fadhiyeen ayaa xuseen maamulkiisu uu talaabo ka qaadayo cidii lagu helo horin colaada beelaha sidaas oo kale shabeelada dhexe ee hiiraan colaada beeladiy ka dhacay waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac kuwaas oo ilaa hadda qaybtood xalkooda wali loo fadhiyo odayaal dhaqan oo muddo dheer dhex fadhiyay goobo colaada lagu nabdiyay ayaa BBC da u sheegay in hadda waxa socda aysan ahayn kuwa ku eg sida ay sheegeen beelaha diriraya ee ay suuragal tahay faragelina ka baxsan haddaba colaadaha beelaha ee ka dhacaya dhulka Soomaalida maxaa soo celceliya ma dhaafsan yihiin kuwii miyiga ka dhici jiray ee wadiiqada xalkooda ay guurtidu ku filnayd maxaase markasta oo xal nabadeed la gaaraa uu u dhici sooba waasa xaggee halka dheeligu ka jira ee u baahan in la dhirdhiriyo aad u maadsay maxamed baashe oo warbixinta inoo soo jeedinayay meyd waxaa u dambeeyey kaa la sii sido mahmaa hore gobolka galgaduud dhowaan dagaal beeleedyo ka dhacay tiro 30 ka badan ayaa ku dhimatay tiro intaa ka badanina way ku dhaawacantay min deegaanka soomaalida etoobiya ilaa koonfurta soomaaliya waxaa joogta dagaalada ay galaan beelahan walaalaha ah walaalo way dhimashada dabadeed kulka nabadda loo fadhiyay la xasuusto markaasi la isdilayo aan badan afku karin hadaba maxaa keena maxaa saxla yaasir lagu ahaa ayaa saldhig u ahaan doona barnaamijkeenan galabta aan ku falanqeynayno colaadda ka dhextaagan beelaha Soomaalida soo noqnoqota ee si gaar ah taasoo keenta dhimasho iyo dhaawac waxa marti ku ah wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel iyo Sultan Cabdisalaan Sultan Maxamuud Sultan Axmed Nuur oo ah madax dhaqameed shahaadada sare ee BTK ee xalinta khilaafaadka sidoo kale ee dhexdhexaadi caalami ah iyo Yuusuf Sheikh Umar oo ah agaasimaha barnaamijka talawadaag ee macadka daraasadka Heritage oo diirada saaray dawladda wanaagga iyo dibeeshisinta ee martidan ayaynu la falanqeyn doonaa barnaamijka iyo bal sida ay xaaladuhu kala socdaan soo dhawaada dhamaantiin inta qad ku jirta aan ku bilaabo wasiirka arrimaha gudaha galmudug cabdi maxamed jaamac waayeel cabdi haddaad maqasho bal ugu horreyn soo dhawow bal muddooyinka u dambeeyay deegaanka wax uga dhaceen iyo colaadihii u dambeeyay bal inooga waran sidee wax ahaayeen saaxiibada ku jira BBC-da iyo waxba kale iyo dhaqanka ku jira halkan ku jira asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat intaa kadib waxaan filayaa ugu sahaabaa sabtidii hore waa lagu wada dhegsan yahay wax ka dambeeyana maayna dhicin meeshaa sabtidii soo dhaafay dagaal laba dhinac ahaa waa ka dhacay eriyaa qalan qalle oo degmada cawd waa hoos timaada dad badan baa wax ku yoolo wax dhintay iyo wax dhaawacmayba kadibna ciidamada dowladda hadda halkaas jooga dowladda galmudugna waa yimid gobol nabadeed buu dhigay waana la ogolaaday waxay kaloo ogolaadeen in xabad joojin si buuxda loo qaato xaaladduna hadda way xasiloon tahay halkaasay maraysa aadbaad umahadsantahay wasiir marka bal xaaladaas maxaa keenay bal maxaa xaaladda keenay bilowgii hore way waxaan ku isleeyahay dhowr qodob baa saldhig u ah arrimaha kan qodobka meesu guud arrimaha badankooda waxaan bal tan u dambeysay bal maxaa keenay tan u dambeysaa
midu u dambeysay runtii waxay ahayd saacanooyin qabiil oo waliba oran karo meelaha hadda dagaal ka dhacay midna maayna kusiinin dagaal kale meelo kaleeto baa laga soo guuriyey dabaakan hadda dagaalka meesha ku dhex marhayo ma ahayn meel wax ka bilaabmay asalkeedu meeshan aan qabiil bay ka timid oo dagaalkan waxa ka cashay anooyinka qabiilka laakiin ma jirin waxyaalo kale oo haddaan ognahay oo laysku haysto abdon maasantahay wasiir kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee galmudug cabdi maxamuud jaamac waayeel sidoo kale qadka waxaa ku jira haatan isagana sultan cabdisalaan sultan maxamuud sultan axmed nuur sultan soo dhow bal ugu horeyn bal xaaladahan isu guudinta ogaalkaaga badanaa beelihii soomaalida oo adiga meelo kasta dagaalaha ka socda bal sidee xaalkaas maxaa keena bal bilowga hore xaaladahaas sultan ma maqashaa sultan cabdisalaan haatan sultan khadku ka baxay waxaan wasiirka arrimaha gudaha heer shabeelle khadku jira cabdiraxmaan daahir guure wasiir cabdiraxmaan ma maqashaa adigu wasiir bal uga horeyn bal xaaladahan iyo deegaankii siduu uga taageen bal nooga waran adigu walaal waa mahadsan tahay bismi illahi raxmaan raxiim asxaabta kale oo waayeel ina waa salaamaya iyo suldaanka walaalow deegaanada waa dagaaladaas waa kusoo laablaabteen khaasatan hadda galmudug markii ugu dambeysay dagaal culusa ka dhacay deegaankaas laakiin hadda xaaladda way degan tahay hir shabeelle sanadkii ugu dambeeyeyna alqaacida ayaa lagala diraro laga xoreeyey deegaanadii la xoreeyena dagaal beeladii ayaa ka dhacay beeladaasna waxay sabab u ahaayeen dadku markay 15 sano shacabku haysteen hubkay kula dagaalameenna way haystaan daruufo deegaankaas ay argagixiso ku samaysana way ka jirtay dhulkii markay xukumayeen cadaalad darro badan ay ka sameeyeen iyo tabasho la kala qabay marka hadda markii la xoreeyeena dowladdu ciidamadii iyo garsoorkii iyo waxaasoo dhan deegaanada qaar ma gaarin laakiin waxaan rajaynaynaa in garsoor loo helo deegaanada qaarkood deegaanada qaarkoodna hadda dib marka loo xoreeyana dib loo amniga looga sugi doono insha allah marka dagaalada deegaamadii la xoreeyey ka dhacayey waxyaalaha toos u keenay marka macadaad kala tirsashadii hore aad idinku sidaad sheegteen baa mise sidoo kale waxaa jirta waxyaalo kaleoo sida in deegaanka si gaara laysugu haysto iyo waxyaalasaas laalmaal iyo aanooyin iyo waxal dadkan deegaanka weligood ay deganaayeen waana wada lahaayeen deegaan layskuma haystee weli faragelintii xukunkii argagixisada ayaa jiro marka mara dagaalka lagu adkaadayna waxay ka shaqaynayaan sidii mataqaana ay mar kale dhulka qabsan lahaayeen dadkii la dagaalamay ay rabaan caqabada ka dhex abuuraan colaada ka dhex sameeyaan farsamooyintoodaha marka ka shaqaysa deegaanadii taleefanadii uga shaqeeyaan xiriiro ay lasoo sameeyaan dad u adeegaya ayaa dilal sameeyo dhacdooyin noocaas ahaa dhaco inta badan marka dhacdooyinka ka falcelintooda kadib horseeda in wixii isu rogaan dagaalo beelihi dhulkaas laysku qabsanayana wax weynoo sii diraayo maahan dadku waa hal dad aad baad mahadsantahay wasiir aad baad mahadsantahay bal inta akhyaarta kale khadka ka xun sida sultan cabdisalaan sultan maxamuud sultan axmed nuur oo ahaydinu khadka hatun nagu jiro naguma jiro balse aan wasiirka arrimaha gudaha ee galmudug cabdi maxamed jaamac waayeel ku celiyo wasiir cabdi bal marka laga tago taa u dambeysay bal si guud dagaal beeladiya deegaan ka dhaca bal idinka dhankiina maxaa sababa bal marka taa u dambeysay tii hore ku saabsan laga tago bal si guud marka xaaladda la qiimeeyo maadsan tihiin wasiirka iyo b b c inta waba salaamayaa runta waxaan isleeyahay ilaa muddada anagu ku hawlanayn dhibaatooyinkan qabaailka noqonaya saad ogtihiin galmudug inteeda badan waxaweye meela aan shabaab gacanta ku haynay oo dowladda galmudug baa gacanta ku haysa marka dhowr asbaabood oo asalaha waxaa filayo meel kasta oo qabaailku ay wada degaan inay muxuu ahaa arrintaas saldhiga ay u tahay soo noqnoqoshada gacan ka hadalka iyo xiriirta u dhexaysa qabaailka midda koowaad waxa weeye arrimaha dhulka arrimaha dhulka saad ogtihiinba waxay ahay meel dowladdu ay xakameeyaan meesha magaalo noqonaysa meesha ceel laga qodahayo meesha baraag laga qodahayo meesha daaqa noqonaysa meesha tuulo laga samaynayo waxay ahayd meel inta badan ay asteysto xukuumihii jiray ay asteeyaan bay ahayd kuwaas oo dadku hadda iyagu damacooda siday doonaan
iyagoon waxba u kala abayeerayn meesha la rabo baraag laga sameynayo tuulo laga sameynayo binooyin laga sameynayo ceelal biyo laga sameynayo taas waxaan isleeyahay sultan magu jiraa halo sultan عليكم السلام كوتشر هذا سلطان كوتشر هذا لو سيني ساو كوتشر ساو كوتشر كوتشر ساو كوتشر ها دون تشي سو دولها عيلها امن وغانت كاين شيرين او دد وخم غربا اما قبائل كي غانت او غلي وصوبتا اصلا وصوبتا لباد او مفاد كينيس سي دغدغه دغالو تنيد جوقته او نوقدا مده صبحات حاصله اورل ديناديو ايا جيرى طيب كقادانيا اسكو ديركا أنت يا أبابلك قبائل كبحديث أو دكتورين فوق تمانتا هنا يا رتاع صناع أي خوب كليين ملا غار كوب وعكلا أو غيب كا أرمع دقنك رياش دقنك الله فطر سياسة بالجلي للسوريين فوق تمركو هري أي شعب كوكو خبين بامشي كبحري صوتا دولة أيام فوقها أو وضد كلو عين الله حيسي سقف كده غاف مرك ماشي غير كل عام شرح حال أولي نغميد ما عم تصدنا فرطان يسوي حيالي يمجعي بدن بلوك ربح شي قال كان وحاد شاهوري الكود عاي وياشي نغن كأوجير صدق هو عام شريد بيلح قدم كالي وعن ربعين عن أوست كحرق وحوي سياسيين عم كوا حد حيل حي هم غدين عم كوا عن حيل حي هم غدين وصيد شوكتا أفريق جليل هو حي أبابلك يسكو بيركا سي أي مسكب سياسيين هو غاران وكان مساكين تاع ملك استراحة جوجين مركا دور بان وحاسله دور نيكي أدبا يسيرو ما سنتا هو حلالكي قود دبعا دونا سياسيين تاع تقايب كتاهي دادك هاوشا يحلين تو دي سؤاله دو يالان باد كمي تاهي الرين تردقن كاوحان لو جوجو يمكا هاتن خدك سوق لي سلدان عبدالسلام سلدان محمود آدن سلدان محمود سلدان أحمد نور سلدان عبدالسلام سلدان محمود سلدان أحمد نور سلدان سوردو وغورين بل حالده هن مادام هذا دو لقن كمت هاي قدون دلوشو بل حالده هده قال لدن قبائل ده سومالي ده سون نغنو ده بل سو قود محا كينا ادي غو سيدو وكلنك جوابي دونا بل ارين تكالي وكوا دانين دقن كلفتي سو اسبدل كويمي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على النبينا محمد وعلى آله وصحابة الجمعين وزير ده وحبا لما نكرع سنة هاي وزير عبدوهي اللبن بي وانا عربي هذا مهم أو مارك قفوية لو مارك وحجرة مارك وحيال دجال صنعوا نقولنا وحيال فرب بدن ب ب ب سببه أه وحيال سببته وحكم إذا وحيالي مركي هو رويي على هذا الصومالي بجدي هذا بيرع بجدي هذا ولي وقت شيران ولي وقت شوغان ما دماني مارك أنت وحاسي شيران وجريان محلي على هذون وجريان وتكوّر إنسان كسيس وكل سنة يسعين الخلافة، لكن نقول إحنا وجد ونهاي، أو يمركي نحذى إنه وحمران وحنا صاد حمران، وحوه الرجال أو ضد الصومالي بقى كسر دعاء وحويان عن إسلامنا ونحوس كم قوننا، ناشا هني كرتوا ملاها كاركود، إن الرياضيان حلول كه الرئيسين على إسلام، إن الرياضيان محا خيارات أو كلام حابا نان أو كلام حد ورشوين وكرال هايستا. إني يجوا هذا هلان، إني عيد صدق حاد ومار في محل إيرادان، أما دقن هاتو أما ها هاتو دولة دون أما معمولة واحد دون أنا هذا أه، إني هو إيرستان، حركة صرت ماشي كم جستوي كبحر، حركة اللي بعده حويان، أرمها كسابسن ديجامين ك في محل إيرادا وحيالها مارتي خيرات لكسابسن أو عاوز كي يبيها إيو. هل كان أنا على الدجان كان أنا على هيو ملي هيو يدنا وحيالها جو اكتدى وحي كي فلوينك عصب هيو محل يرى هذا براجها عصب هيو دجان هذا عصب هيو وقالنا الله جاي أبو إني في السنة سويني هروب بدين قالنا إلى هذا ورنو كان وود شو كتيرني أما حد أي مادين يا كلي أنا ما هيران يو محل يرى هذا يو جل جديد يو مدي كريان ما هاد وملك الصوت ملك الصومالي الجديد لأنه محمد الصوت لأنه يكتب يكوي الله أما هالنقطة كوي إن مارتي الصومالي الجديد هذا كوي الله مارتي هالنقطة فواحد كله تقال الله هاد يتنسيهورني واحد كمل سمايس سجى جروبية ذا وتسبية ذا أبدا أما السوشيال ميديا جودان والله جهوري على رهات يجون واحد نقطة وفاكتر كله أما مهي أما أرين كله
oo ku soo korortay dadka oo dadkii Soomaaliya ka qaxay oo tagay banaamada tagay in badan oo kamid ay colaadaha wax ka hurinayaan oo lacag ku diranayaan beelahooda oo rasaasi u galayaan oo hubki u galayaan sidoo kale sida uu sheegay maartay wasiir maxaa la yiraahdaa hadalkiisa aan ka soo gaaray wasiir Cabdiweyl oo ah inay kooxaha hubaysan inay dagaalka qayb ka yihiin waa sax odayaasha roolkoodii sidii hore ma aha maxaa yeelay odayaasha awalto markay go-aan gaaraan oo ay qaraar gaaraan dowladdu waxay ka caawin jirtay maxaa la yiraahdaa in la fuliyo qaraarkaas in go-aanada la meel mariyo iyo waxaa kaloo ziyaado ku ah odayaashu markii hore odayaashu markii hore waxay samayn jireen dembi qof galay bay wax ka qaban jireen oo soo qaban jireen qofka wax dileen ama ka daba tegi jireen laakiin hadda waxa wax dilayaa waa kooxa adeeg kooxa hubaysan kooxa dhaqaalaysan kooxa maaragtay maaragtay juhooyin kale laftood ay gacan siinayaan kooxo laga abaabulay social mediaha iyo wasaaradda guryada ee qabaa'il ku samaysay taasna waa arrin kaloo nagu soo karartay aad baad mahadsantahay waa kuu soo noqon doonaa waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo su-aashaa bal dhanka isbeddelka dhaqanka laftoodii in doorkoodii meesha ka baxay macnaha doorkii ahayd inay maadaama iyagu beelaha horkacayaan cidda hogaan kale badan ay yihiin iyaga qaarkood laftooda ay dagaaladii qeyb ka yihiin boo laga yaabo inay hurintii ka shaqeeyaanba halkii ahayd inay sida lagu yaqaanay dhaqanku nabadda iyo xaaladaha dejintooda ka shaqeeyaan anigu dhankaasi waa sax waxbaa ka jira odayaashu inaysan doorkoodii hore qaadani waxbaa ka jira inay siyaasadda maaragtay haddii rabi ku milmeen waxbaa ka jira in siyaasadda maxaa la yihahdaa ay maxaaana dowladdii hadda xishan oo soomaaliya iyo dowladaha gobollada oo dhanba waxay ku yimaadeen oo odayaashaas go-aano ay qaateen iyo dad ay soo doorteen iyo maxaa la yihahda xildhibaano iyagu soo xuleen bay ku yimaadeen iyo legitimacy ay siiyeen siyaasiyiinta laakiin kamaysan dabaharina wixii waa ka daba waa dabagaleen oo markii siyaasiyiinta la sameeyey kamaysan dabaharina guryihii iyo xafiisyay ugu dhaceen miilgadoodii iyo sharaftoodii iyo qiimahoodii iyo waxkuoolkoodii iyo go-aankoodii iyo qoodii iyo hadalkoodii la shifaysan jiray iyo kalsoonidii lagu wixiiba ay saamayso macnihii ilaaisku hadlan jiren wixiiba dhaawacmay laakiin dhanka kale way tiro badteen tiro badnaantaasna waxaa keenaya qabiilkii waagii hore maaragtay kumin sida soomaalida xisaabso ay maaragtay magta ka bixin jirtay hadda waa waxaa laga yaabaa inuu 20,15,000 yahay marka hadda wixii bataana odayla badanayaan laakiin saas ay tahay dad wax ku oola oo qiimale yaaba oo geedkaala oo maxaa la yihahda geeaoran aad baad suldaan u mahadsan tahay wasiir cabdiraxmaan daahir guure ayaan rabaa inaan siiyo wasiir cabdiraxmaan ma maqashaa bal intaa suldaanka iyo ay sheegeen cabdi maxamed waayel iswasiirka galmudug bal maxaa adiga ku baxood ku daraysaa intaa wallahi saaxiib dee aniga iyo waayeel waa susiyaan u shaqaynaaya dad xaaladda ruuftan waa ka simannahay suldaankana arrinta aragtida dhaqanka uu ka qabo waa la qabaa laakiin waxaan ku sheegaa dagaaladan soo laablaabtay ama deegaanada ka dhacaayo horto saddex wejiy leeyihiin wejiga koowaad aniga saxaan aaminsanahay in nimankii deegaanka laga xureeyey ay iska shaqaynayaan oo ururadaas ay ka shaqaynayaan nabadiidka kan labaadne dhanka maamulada laftooda marka laga yimaado kooxaha aad sheegayso maamulada laftooda eedda taagana imika tusaale ahaan in dadkii waxay adeegsanayaan marka la eego hubka la isticmaalayo beelaha hubka isticmaali jireen waa la yaqaanay iyo beeluhu sida caadiga hubka ay xoolahoodii hantidooda ku ilaashtaan inta uu leegyahay imika dagaalada laftooda mararka qaar kuwa hoose ee qabiilada waxaa qeyb ka noqda ciidamadii maamuladu ay lahaayeen taa lafteedusu qodob meesha ku jira ma dhacdo oo qofii laba ka dhacdo waa iska dhacdaa laakiin maamul ciidankiisa dagaal qabeeleed kama mid noqdo laakiin qofka iyo labada iyo saddexdaa gale ee badanaa miidiyaha iyagoo muuqaaladoodii duubaya oo colaadda hurinteedii qeybkaa laga arkaay soo xaalad saameynteeda ma waa lagu maxkamadeeyaa maamulku go-aanuu ka leeyahay maxkamad ciidan iyo waxaa lagaaday ciidan yihiin hadday shacab yihiinna waa la qabtaa oo dowladda xabsigeeda la geeyaa marka maxkamada idin qarsoo baa la maxkamaday maxkamadaha badanaa warbaahinta ma soo gaadhee qaarkood waxaa laga yaabaa inay xabsiya ku xiran inay wilaan maxkamad la geyinba dhacdooyinkale sanadka muddo hal sana ay socotaa sheekadu laakiin inta badan qof ciidan oo la yaqaano oo hebel hebel leeyahama sooma galo laakiin waxaa suurtagal in qof iyo laba ay meelaha qaarkood ka dhacdo meelaha qaarkood waa ma badnaba
isla su-aashaas rabaa dhanka galmudug bal inuu wasiir cabdi maxamed waayeel seen aragtidiisa ka koogaana bal macnaha in ciidamadii maamulada laftooda mararka qaar ay dhacdooyinka noocaasa la arko iyagoo qayb ka waa maadsan tahay mar hadan qofka ra-yi weydiiso qofka aan ra-yigi dhammayn ha ka dhex geli sababtoo su-aal muhiim waxaad weydiisay haye wasiir imika adiga kula taalaayo ku soco anu qodobadii aan markii hore ka hadlahay waxaa wari ii dhimaa saxaafada waa cabdisalaam baa sheegay waana ku mahadsan yahay waxaan isleeyahay saxaafaddu si aada u foolxun ma ganacsi baan galay ma lacag baa lagu helaa kidadatan ma dhinac kale loo leexiyo waxaan isleeyahay ololeeyaha abaabulaha sheegaha ugu weyn waxa weeye waxaas waa saxaafadda inkastoo aan isleeyahay maanta hadda aad badan bay ku xadgudbaan haddana si caad ah oo aanaa jeclaysanayna oo dadka soomaaliya aana jeclaysanayn baa saxaafadda u buunbuunaysaa wax wixii jirayna wax badan bay ku dartaa waxaan jirinna waa ay sheegaan marka saxaafaddu waa faktor ka mid a dhibaatada runtii maxaad colaadaha huriya ha marka warbaahinta guduhu ay tabinayso xaaladii sida wax u dhaceen soo maaha qodobka kale oan rabo inaan ka hadlo waxa weeye dowladda ama ha noqoto hid faraata federaalka ama ha noqoto midda isteediyada waxaan leeyahay doorkoodi ma ayna qaadanin anaga intaasoo dibeshisiin baan ka qayb galay dadka soomaalida odayaashaas dhalin kastaba ha yeeshee iyo waxgaradkooda shirarka marka ay yeeshaan muddo kuma qaadato inay heshiiyaan oo qoraallo soo saaraan oo go-aamo ay gaaraan marka doorkii markaas ay lahayd dowladdu ama madala ama hadda dhulka kale laga hadlahayo oo kaleeto oo dadku iska dhisanayo hubkan gacanta lagu hayo muxuu ahaa saxaafada tan xargaha goosatay siyaasiyiinta arrimaha dhulkanka oo la farageliyey intaasoo dhanba waxa weeye wax ka imaanaya ama wax la rabo inay xukuumaddu ay shaqa ka qabtaan marka waxaan isleeyahay dadka intaasoo heshiis baanaya aniga oo shacabka odayaashoodii boqolaal ay saxiixeen haddana aan rajaynayo markaan uu samareel isugu tagno inay heshiis gaaraan marka waxa weeye waa in dowladda federaalka ah iyo dowladaha isteediyaduba waa in ay doorkooda qaataan oo muxuu ahaa meelaha qaarkood sharciyaal ka soo saaraan oo ilaaliyaan laakiin wasiir idinkaa hawsha ku jiro ka shaqeeya soo maaha macnaha wasiir macnaha isteediyada iyo maamulada aada la hadlaysaas oo kuwan aad qaybta ka tahay ma aha adigu aad wasiirka u tahay soo shaqadan shaqada idinka macnaha si guud ha macnaha shaqada maamulka in cid kale la saara so shaqadii idinka idiin taallo ahayd in ay idinku qabataan soo maaha aniga markaad i weydiinayso doorkaan ku leeyahay waa sheeganayaa taas waxa weeye inaan ku leeyahy waa run waa kamid baanay lakiin haddaan anigu daliil leeyahay iyo cidaan ka dirsanaha laakiin shaqadani macnaha shaqadani waa shaqadii maamulka u taallay soo maaha oo idinka idiin taallo idinku aad tihiin cidda haysata xilkii iyo mandatekii ahayd in hawshan lagu qabta soo ma tiidin soo hawl idinku agabteen oo dhankiina maaha waxaan jeclaa saa markaad ii weydiisid waxa weeye dowladda hadda galmudug anna waan ka tirsannahay ciidamada ka shaqeeya oo amniga mushaarkooda iyo awooddooda iyo xukunkooda waxa ahay dowladda federaalka ah marar badan baan arrimahan soo bandhignay oo aan leenahay waa in la xakameeyo colaadaha oo ciidamada amnigu ay ka shaqeeyaan marka ma ahan arrin laga hurday oo arrimaan ognahay lakiin waxaa jira sababo badan oo markaa dowladda lafteedu naxayb kuma jiro lakiin waxa weye faktoro badan oo muxuu ata ama financial ha noqoto ama logisticada ha noqoto ama colaado badan oo ku furan dowladda aad ogtahay oo ka daran baa jira laakiin waxaan leeyahay sidaas oo ay tahay iyadoo weliba dowladdii ha karanaynin haddana waxa weeye colaadaha ka jira galmud intaan ka ogahay inta badan waxay u dhacayaan roolkii dowladdu oo ka madxaqi u taas ama ha noqoto marka ha la yihaahdo galmudug miyaa maal ha la yihaahdo laakiin hubaal waxaa ah haddii haddana ayna dowladdu aynan soo faragelinin oo waxyaabaha shacbigu ay gaaraan ayna ilaalin arrinkaas sidaanbu u soconaya tii dhulkaa laga rabaa inay ilaaliyaan binooyinkaa la rabaa inay ilaaliyaan baraagaha la rabaa inay mamnuucaan dhulka daaqa ah oo dadku wada daaqaya in laga joojiyo deegaameynta tuulooyinka waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyo in dowladdu ay filiso ilaaliso aad baad umahadsan tahay wasiir barnaamijka maadaama martidu ay noo badan yihiin marti kalena dabcan ay ahayd inoo soo socoto ay ahayd inay nagala qayb galaan waa barnaamijka aan qaybsanoo rabno in sida ugu kooban jawaabaha iyadoo ugu faahfaahsan loo dhigayo bal wasiir cabdiraxmaan daahir guuro oo dabcan idhi ma dhammaysan balaan sii wasiir bal ku dar intii aad ku daraysa insha allah sida ugu kooban waa mahadsan tahay aragtida haddii aan sii dhammaystiro aragtidayda anigu waxaan qabaa in
دقال كان سول الله أبطي ويهي دقال قعمة بضن له ويل وحلقة بس حافظه إني عقبت كتاي وحال السمي استميدي يسكر له السمي يوتيوبر ضد أو دقال كهوري وقرب الجوقة وحشر عيان لسي لأن يعني الهركيني كرنو ودمان نبضه كل نول وزير عبد الرحمن ملا وحن فيلا يا عدبا كا مخد كم يا جوجاي طلع مسح عدبا ربتين هذا يبغى شغمة ها هذا سيف عمكم غلا هي كسعة وحن جلالة مرك إن لقاها الله واقع جرادان كوربيان كبحنا دجان كان إنه يهيد دجان هذا الحرية دجان هذا الحرية وزير بنانك قل هذا ما تقول المهمتين بنانك هذا بحان ما دام برقورة السعودية عاد كل هذا سووا ذي سوكاري يوجد هذا كم حبيب أنا كم حبيب هاي هاي كوسو عمر كواي وحان جعل الله يمرك إن دتك أي فهمان إن برشدوا أي فهمتوا إن دكان كل حرية أوبا هي دتك إن لبرا نرجلي ده دتك إن ليشيسية ديبيشيسينه وهو إن الله صار لوجو بهاي هاي وعكر لوجو بهاي هاي إنه أبني جنا البلاري أو عيد ماذا دراويش تي دولة جوريدة للتاجر أو بوليس كتير دولة جوريدة للتاجر أو دتك محكمة الله سمعه فدرال سيستم كحوم ولا يساعين لغة روري عاصمة دي أو بوليس كعاصمة دلار دستي أنا جا أنا عبد الوهاب هذا رمك وده أنا كشقي نهش اللي قال مدوك وحنا التاجر وين هايسن بوليس كي دراويش تي وحنا المنطقة أنا مركز دتك نوحو باين إن لك العليو مركز حلا أود ما بلده بدنا مقارسنا هري عرضها sidii ay ahayd u xakamayn karaan ah waxa u baahan maamulku waxa u baahan yahay in laga dhiso amnigi waxa u baahan yahay in laga taageero booliski waxa u baahan yahay in laga taageero maxkamadii marka federal systemki waa la dhisay dadkii dagaalkii dawladda dhaxay iyo dadkii deegaanka waxay isku xurayaan shabaabki maxkamadii lama dhisin booliski lama dhisin dadku beeli u dagaalamayaan marka anuu waxa soo jeedi lahayn in laga taageero dawlad goboleedada booliska iyo daraawishta lagana taageero garsoorka si maxkamada loo helo dadka loo kala celiyo aad baad wasiir umad santahay bal intaanan suldaan abdusalaam siinin qaar ka mid ah dhageystayaasheena oo codkooda noo soo duubay noo soo mariyay barta aan ku leenahay facebook ee bbc somali.com balan dhageysan aragtidooda iyo waxa ay qabaan kum BBC magacaygu waa Shafi Cali Warsame ee kasoo fikir dhiibanaya magaalada Cadaado runtii waa waxa laga xumaado in dagaal biladeed ka soo doonaaday gobolada Galgaduud iyo Midowga Hiiraan waadi salaamay warlo maxamed oo joogta magaalada Muqdisho martida barnaamijka waxaan weydiinayaa hal su'aal oo ah maxay tahay sababta ay wada shaqeyn buuxda u yeelan la yihiin odayaal dhaqameedka maamul goboleedyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha maxay sataa sharciye adag sababta ay uga soo saari la'yihiin waadi salaamay b b c iyo martidaba asalaamu calaykum cabdixareed maxamed haaruun degan degmada luqganaane kana tirsan gobolka gado dagaaladaasi geyga soomaalida kusii baahaya islamarkaana salka ku haya dagaal beeleedada dhab ahaantii waa arrin murugadeeda leh waxaa se moodaa in deegaanada soomaalidu arrintani aada ugu soo badanayso waa arrin aada u foolxun waxaas loogu baahan yahay dadka talada ay ka gooday in arrintan ay xal nabadeed ay ka gaaraan isla markaana laga soo saaro go'aamo wax ku aala asalaamu calaykum bbc magacaygu waa mawlid mascad dhabare oo jooga degmada guldegob daar ayay ka dhiibto dagaalada kasoo cusboonaaday geyga soomaalida runtii waa nasiib darro aad u weyn oo ku dhacday iyo magalanaysa dadka soomaaliyeed waxaana la oran karaa laba arrimood baa keenay dadka aan maaragtay caqligooda ku filnayn oo maaragtay u baahan in runta loo sheego dadka ay leenayaan dhiiggooda daadinaya inay yihiin walaalahood oo aysan ka maarmin iyo waxaa kaloo la oran karaa traditional elders ama dhaqameedyada oo ayaguna maaragtay horboodaya dadkooda iyo maaragtay siyaasiyiintaas iyo oday dhaqameedkaas oo maaragtay dadkooda horboodaya aan runta u sheegayn marka keliya waxaa lagu joojin karaa caqli in la kaashado in maaragtay runta dadka loo sheego oo loo sheego dadka ay leenayaan inay yihiin walaalahood aysan ka maarmin in maaragtay soomaali aysan meelna kala aadayn soomaali 40 sano way maaragtay diriraysaa waxa weeye ku dhowaad maantay wax maaragtay la kala dheefayna ma jirto waxaan halaag ahayn
magacay waa nimcaan jaamac maxamed oo jooga magaalada burco dagaal beeleeda ka dhacay dhulka Soomaalida ee midku u dambeeyay dhawaan ka dhacay gobolka Gedood runtu waa mid muujinaysa muddooyinka dambe uu ka yiga Soomaalida ku soo badanayo dagaal beeleeyada isku bilaabmay sida fudhiga badana ku daadanayo waxana sabab ayaa la oran karaa in xilliga deegaanada Soomaaliya ku soo bartaan dagaalada u dhaxaya beelaha madax dhaqameedka oo gabay doorka ku lahayn nabadaynta oo laga yaabo marka uu dagaal dhaco ay la kala saftaan ba dhinacyada dagaalamayay waxa si loo baahan yahay sida xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleeyada muddooyinka uu dambe ku soo noqonayo gayiga Soomaalida oo inta badan ka bilaabma dhul daaqsimeed salka ku haya waan maasantiin BBC Abdi maasantiin kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhageystayaasheena oo aragtidooda noo soo mariyay barta aanu ku leenahay Facebook Sultan Cabdisalaam Sultan Maxamuud Sultan Axmed Nuur baan rabaa inaan siiyo Sultan bal arinta dhaqanka laftooda marka la eego muddooyinkan dambe waxa leeyahay xitaa moogta xilliyada nabadii la sameynayo kale oo imika colaadahaasi waxay u badan yihiin kuwo soo noqnoqdo oo muddooyin ama dhowr jeer laga heshiiyay haddana wixii ay joogtay isku noqdeen taasoo badanaa ka imanaysa in xaggii tanaasulkuna meesha ka maqan yahay jiritaanka wixii heshiisyadii hore lagu gaaray aan la hirgelin oo badanaa dadkii dhaqanka ahayd mas-uuliyadda inay lahaayeen ay dhankooda ka gabaan dooda bal horta markii hore soo raan sheegay oo markii odayaashu iyo gudiga xeer deegtidi iyo odayaashu waa yeelka ay qaraar gaaraan oo go'aan gaaraan oo ay qabaailka wax u kala gooyaan waxay u baahan tahay cid mutaabaxaysa oo daba joogta heshiiska fulintiisa doorkaasna waxaa iska lahaa maamulka iyo dowladda dowladdii lafteeda ama ha noqoto levelka state sida odayaashu sheegayeen ama ha noqoto levelka maxaa la yiraahdaa federaalka ha noqoto horta marka ugu horeysa ma jiro xeerar Soomaalidu dowladaheeda kala duwanin loo dejiyey xalinta khilaafaadka oo lagu daray national budgetka ama maxaa la yiraahdaa maaragtay qorshaha guud ee dowladda lagu daray oo khilaafaadku hadday dhacaan maxaa laga yeelayaa maxaa xaggee la mariyaa abroodkee la raacayaa dadkee la isticmaalayaa dadku waxaan geysanaysiise arrinkaas horta meesha uu ku arrinka labaad waxa weeye fan ma jiro oo waxa weeyaan dowladdii waxba umaysa allocate kareen oo kharash intaa la eg baa lagu bixinayaa khilaafaadka oo lagu xalinayaa khilaafaadku hadday dhacaan ma aanay odhan arrinka ku jira meeshoo dadku sheegayaan odayaasha dhaqanka qaarkood waa run qabaailkooda way horboodaan maaragtay waxaasna waxaa keenaya abaabulnaanta ay abaabulayihiin kooxaha mashaakilaadka sameynaya colaadda abuuraya ee isugu jira kuwan social media youtuberiska iyo maxaa la yidhaahdaa iyo whatsappka kuwa ku shaqaysa ay ugu badan yihiin oo ah qofkii waa la cabsi gelinayaa waa la baqdin gelinayaa ijmaacii qabiilku inuu colaad rabaa la tusayaa taas arrinka kaloo meesha ku jira waxa weye colaad soo noqnoqonayaan anugu waxaan aaminsanahay waa li xoog leh baa waxay ku jirtaa maskaxda qofka soomaaliga ah dadkana kolley soomaaliya jooga oo ah colaadda jacaylkeeda dhiigga maaragtay uxiisa qabkiisa maxaa la yidhaahdaa balada iyo sharka hurintooda arrintaas horta meesha way ku jirtaa saddex qolo waxaan isleeyahay waxa loo baahan yahay in ay arrinkan ay gacan ka geystaan qolada ugu horeysa oo maxaaragta oo aan leeyahay waa gabtay waxa weeyaan waa doorka culimauddiinka oo aan ummadda yacni intii le yacni heerkii loo baahnaa aan dadka wacyigelinayn dadka la hadlayn mashaakilaadka kala hadlayn nadawaad iyo shirar aan ka qabanayn socdaallaan u samaynayn waxa ugu horreeya oo soomaalida colaaduhu markii ummadaha ku dhacaan waxyaala lagu diskaysiiyo waxaa la mid a in lala hadlo laga sheekaysiiyo loo tago laysu geeyo dadka laysu wadwado waxaas arrinkaasna waxaa iska lahaa culimauddiinka arrinka qolada labaad oo ay tahay inay maal geliyaan joojinta dhiigga soomaalida waa ganacsatada shirkadaha waaweyn ee soomaalidu leedahay ugu horreeyaan shirkadahan daabshiil iyo maxaa la yidhaahdaa hormuud iyo amal iyo kuwa lamidka ay lamid yihiin oo maaratay faraha badan oo kala duwan waxay tahay inay zakawaadkooda iyo waxa ay dadka ka qaadaan iyo kuwa korontooyinka iyo kuwa isgaarsiinta ay dadka ku celiyaan si nabad loogu qabto waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha markii la waayey urinayo colaadaha ayay ka mid tahay arrinka soo noqnoqodka ciidamo waxaa loo baahan yahay dowladda dhexe iyo dowladaha stateka se kaashadaan sidii gaalkacay laga sameeyey ciidankii dhexdhexaadka intuu jiray oo xoogga lahaa wax badan baa maaragtay baa la qabtay marka ciidan weyn oo heer federaal iyo heer statema isugu dhafan oo ay ka tashadaan maxaa la yidhaahdaa dowladaha maamulada ah ee ka tashadaan isagana waxaa kaloo loo baahanya shirweyneyaal lagu sameynayo heer degmo heer gobol iyo heer state iyo heer maxaa la yidhaha federaalba
لكن سلطان سلطان مركز لقته قدنك سلطان مركز لقته قدنك أود واه إن عيدا ما يوحل عليك شدو سو مثلاً مصطلحات كلي هالشيء يكره لقاري لها وهدي سيد اللوفرين لها حال كوكها جاق لها وها ميله مشكلة دو كاميرسي صار هان نبض هوري مركز لقوه هالشيء يكره أبسلوت لوان شيء إن محل يراد اللوب هني وهذا هذا اللوب لوب هني هاي بجموعين كهير كودا لسمايو حيرد كوكر توران la sameeyo maxaa la yiraahdaa qofkii waxa sameeyay waxaas wax kale laga sameeyaa waxaasna hadhow tamaamuladu ilaa awood bay u baahan yihiin in Allah la yeeso sultaan ma la yeeso bil quraan ee hadii rabu kid mahay waxaan quraanku qaban ba dawladnimada iyo ciidanka iyo xooga iyo maxkamadaha iyo kaptan maxaa la yiraahdaa boolisku iyo maxaa la yiraahdaa kaptan ciidanku ay qaban kartaa marka odayaashu Soomaalidu xeer bay kale la waxa yiraahdeen garta sheeg ba la yiri ku dir salaama oran odayaashu garta waa sheegi karaan qabaailku waa kala qaban karaan waa la hadli karaan waxaana dhunto meesha ka baxay gobolnimadii iyo qabaailkii fulin jiray wacadka ay qaadaan arrin kale oo muhiim ah jira oo rabaa inaan ku daro arrinka waxa wariyaan odayaashu meesha geedka hoosiisa oo garta ku gaarayaan dadkii wax kala gaareen oo maleeshiyaadka lahaa oo qabaailka lahaa oo haweenka lahaa oo dhalinyarada lahaa oo nin googaarka lahaa oo garmadoodaha lahaa oo arrimahaas maaragtaa diirb nabadda ahayd inay ka shaqeeyaan ma soo gaarayaan go'aamaad go'aamada waxa soo gaaraya odayaal baa gaaraya odayaashuna qabiilkii inay sameeyaan informationkii iyo khabarkii iyo hadalkii inay gaarsiiyaan wixii la gaaray oo ay ka qanciyaan haddaysa xataa iyagu ka qancin karin odayaasha guurtin oo dhexdhexaadka inay kaxaystaan arrinkaasina meesha uu ka maqan yahay aad baad umahadsantay suldaan ansiyo wasiir cabdiraxmaan daahir guure wasiir bal idinkoo maamulkiya dabcan wasiirka arrimaha gudaha howlahan dhowr jeer ka shaqeeyay dhexgalay bal hawlaha muhiimkaas leedahay macnaha waxan waxay ahayd in ay ka timaado haddii ay tahay dhinaca idinkoo maamulka iyo dhinacyada kale dhaqanka oo ay isleedihiin waa carqaladaha badanaa hor istaaga heshiisyada nabadeed ee badanaa beelaha la dhexdhigo ee haddana guul daraysta markasta bal maxaa ka mid ah dhankiin waa mahadsan tahay adigii saxaafadda tm kaloo b b c da waa salaamayaa mar kale horta marka aan suldaanka aragtida hadda uu sheegay oo soo qaatay gaalkacyo kale iyo waxyaalaha muhiimka aan lagu daydo u baahan wadajirna loo wada qabto dowladda dhexe iyo dowladda statekuna ay wada qabtaan meel walba mar haddii nabad la rabo colaad way fududaha laakiin nabadda si lagu hela waa culus tahay dee colaadda nin iyo labaa sameeya laakiin nabadda waxay u baahan tahay qof garashadeeda leh iyo dad go'aankeeda leh wax adag waay marka tayadii hore haddaan ku laabto stateku mar hadduu uuna ciidankiisa una un ciidanka xoogga dalka una ahayn wuxuu u baahan yahay ciidan stateka uu leeyahy guliiska dowladda la yihaahdo guliiska maamulka iyo daraawiishta waxyaalahaas in laga taageero oo dowladda dhexe iyo beesha caalamku ay ka taageeraan si dadka loo kala celiyo dadku waxay u baahan yihiin caqli kala celiyo badanama jiro in la kala celiyo dhinacyada kale dhaqankii soomaalidu waxaad umalaysaa inuu burburay siyaasadda oo faraha la galay duubabkii dhaqanka oo dhan ay siyaasadda ka shaqeeyaan dadkii sidii nabadgelyadooda kama shaqeeyaan siyaasaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha caqabadda ah oo soo laalaabtay oo dadka caqabadda ku ah dowladaha hadda dowlad goboleedyada inta badan dagaaladu ka dhacaan faragelin fara badan oo meediyaha leh oo al-shabaab leh oo dhaqan xumaaday leh oo siyaasiyiin aseexada ka baxay oo banaanka joogo siyaasada banaanka ka joogo oo waxa shaqaynaayo wanaaggooda aan rabin le ayaa jiro hadda waxyaalaha example galmudug hirshabeelle ee lagu yaqaano oo dagaalka sokeye uga dhaca mar walba mar koowaad daaq iyo beer iyo deegaanay ka bilaabanaysaa marka labaad siyaasiyiin afraad soo gelinaysa marka saddexaad dhamankii rabay in mataqaanaa aan la heshiinin oo deegaanka rabay inay gacanta ku lahaadaan aa ka shaqaynayo nabadiidka ahay walaalow aniga waxaan leeyahay sida suldaanku sheegayna culimaadduunkiina u kacaan hawshooda dhaqankuna oo nabad ka shaqeeyo oo nabad ballaaran laga wada shaqeeyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedada dowladaha madaxda ka ah madaxweyneyaasha iyo cid kastoo shaqada iskulana ay dhabarka u xirato dadkan waxay u baahan yihiin nabad waarta in soomaaliya laga keeno nabad waartana waxay u baahan tahay in loo dhibtoodo baahida aan qabno waa boliiska iyo maxkamadii oo la keeno dadku waxay u baahan yihin in xabsi la geeyo la xiro sharci la marsiiyo dee qofaa qof dilay oonu iska socdaa qofaa mataqaanaa qof wixii xoolihiis haysto oonu iska socdaa marka sharci in la helo baahida koowaad wa wasiir cabdi maxamed waayel baa isaguna khadka kusoo laabtay wasiir bal maadaama wasiirka arrimaha gudaha taysla su-aasha wasiirka hore aan weydiiyaan rabaa adigana balna aragtiyaada ku weydiiyo si gaar adoo deegaanka ugu salaynaya heshiisyada nabadeed ee hore marka la gaadho
بدنا ما دام الدجالات نجيهم كوسار نقطة ومدوين در سود دعي ولا جاي بيلاه ندور شروك كل دون الصوت دجالين بل محب بدنا كانين يقول درستان هشي سده هري مركات كو مغلين لكن أروح أنا شلا هاي وضياشو عبد عبد الصلاني يو عبد الصلاني يو يسولدان عبد الرحمن يو سوق الدين الفكرة إيش كأما هي على أساس كوا على ده كل وضحان هرت أنا وعن شلها هاي دين عبد الله كبار شتيجة قبائل كي على بعض وها لنا وعن له هو أد وزيرك خد كأيا كج أي وحنسين دونا أنتو كسون غندونا سلطان عبد السلام سلطان محمود سلطان هذا مركي حال سيدا يهاي وديباتوين كي نصور شغلة وديباتوين كي معنا أي ساوب بدنيهين أو أي كلك أي كم بتاع رمها إن أود يعني ترين بل هدي دولند مدي إما كي نوجن هاي الكاي دروف تيدو تاعن تاعي مياني تري كرين دور كلا ورقم كقاعدن كرو حال ده هالود تشين كرا سلطان كلفتي سي سكلفت خد كا خد كا علاد حق خد كا تود كرا لقلنا نادق استيال وزير عبد بن رباس واشا انانسي وزير عبد الرحمن داهر قورو سوغا تنخد كجرا حكم اقلا ها وزير بل ما دام مامولادي سيدا شيكتي ديبتي تاغنت هي او ايدان هوشا كرين سيدا ديباتوين كا يو دروفها شيكتينا لو باهن هي بل maxaa lagu sii sugi kara xaaladda ilaa xaaladii dagaaladina way sii socdaan wax kale oo la sameyn karo aan taa ahayn imaanay jirno haday tahay in abaabulo la sameeyo dadka dhaqanka iyo la isku xidha maamuladii oo laga shaqeeyo hawsha aan la sameyn karin oo aanay noqon karin xal ku meel gaar ah dhibaatooyinkan lagu dajiyo balhaatan waa su'aal fiican horta waxaan baahida koowaad waxay tahay in dawladnimada laga shaqeeyo oo dawladnimada adkaato marka dawladnimadu waxay ku adkaan kartaa inay amniga shaqeeyo amnigiina wax amnigiina waxa uu u baahan yahay ciidan ciidankina waa tan sheeg waxa uu u baahan taageero laakin dhaqankii waxa uu u baahan yahay nabad ka shaqeeyaan nabadi waxa la raad dadka inay gaarto oo nabad dadka ay faham fiican ka qaataan nabadu waxay u baahan tahay in dadka ay bartaan anagu hadda meelahii Hirshabeelle aan gogol aad dibishinta dhignay oo burka diray kamid heeday ee degmada Cadale kiiskiis socday 67 sano socday markii goosha burka dirin la dhigay wala soo gabagabeeyay oo dhaqanka waaweyn ay yimideen dhaqanka waaweyn inay yimaadeen goglaha nabada ee dadka u qaadaan waxyaalaha adag oo dadka aan mataqana ku adag waa waxyaalaha aan ka baranayaa jiro oo duubka imaamida ugaasida inay yimaadeen meesha dhacdada ka dhacday walow ay u baahan tahay in doorso dhaqanka nafsi dibishin loo qabto heelaan ka baranay waxa kamid ah dagaalada dhaqanka dadka ayaan shii sahaynba meelaha qaar kood aqabadahan haysta dhaqanka ayaan shii sahaynba marka dhaqanka waa u baahan ha si fiican ay shii sahaynta dhaqanka waxay keentay dadka inay mar walba dagaalaan nabadiina ay wada qaado waayaan marka waxa leedahay kuwi ay ahayd inay shii sahaynba kuwi ay ahayd inay shii sahaynta horka caanba aya dibti qayb ka baad leeyay u baahayna horta intaan heshiisinta ay barnaamijka gelinayaga la soo heshiisay dadkoodii isdilay ayay ma taqaana waxa laga yaabaa hoteelo ku yaalo Istanbul iyo Nairobi in ay ama joogan ama ay joogan magaalooyinka caasimada Muqdisho kale ay ku sugan yihiin dadkiina meelo tuulo aan ceel lahayn oo ama taqaana magaalo lahayn oo iskuul lahayn oo istaal lahayn in ay lixdan qofood ku dhimato marka aan wareysatana hebel isla ma hadalno kule waxyaalaha aragnay kamid tahay marka Soomaalida wax marka wax badan oo culays ka jiro wax duruufo adag aan ku shaqeynaa aniga iyo saaxiibada marka bal duruufaha aad sheegtay adag ee waayuhu keenay bal xalal ku meel gaar ah maxaa isleedahay hawsha si imika xaalka la marayo maadaama dagaaladan ay soo noqnoqonayaan dadkiina bal ugu yaraan dhinacyo kale lagu guuri karo intii hawlahaad ku jirtay in subaxda ma jirtaa oo ah door la gaari karo dibuushiisina waa weyn loo qabtay u baahan tahay dawladda iyo dadka iyo deegaanka ee xaqna laga qabto oo laga wada fuliyo agaasad انت كليه معناه ايوه هو بقى انت ان دولتي دولتي كوانسطو ان دادكي دي اي كانتو ديغاناداس دووبك دقانك لا ورغليو دووبك دقانك غوبت دغالك لا كينو وخيلا ان كبرني بورك ديرنو كلا دادكي دقانك واوين مكان كيناي دادكو وخي اقبلان وخي دحاي اودن اني كيشيان ها marka in وخيلا ادغو دحاي اديت هي خول كلا قاتي اديت هي دد ديري اديت هي دول غوري لو غوي اديت هي بيره اي دول كلا هايستي markay yimideen doobka waaweyn oo dhaqanka ugaaska imaamka iyo
سياسيين مركي يمدين سي أذك مدة وقتنا للسي ولو وقت إلا السي ديوشين تبعب بانتا وقت إلا السي دولغات بدنا وبانتاي ما لحد استيت كي يطلقن كوضا شغي وبانتاي فور اكسامبل فدرال سيستم كما دولت قولاديو هذا رجعنا قد كجر الدولة قبلان كشقينا، وين أطلقن كل أطلقن كيس سياسيين تني وده شقيان، مركب أطلقن سياسي وده شقيان، أيام نبض وده إيجاري كرتها. يلا ولكن ميت كستا دور كيس قادنا ويان ضرر كيس كمل ما. ميت كستا دور كيس قادنا أيه، ومدور الدور كيس أوه يقانون قادنا أيه. مركب بل هجيسية ده شراء بدنا مركب بيلا هلا سمعينا أيه. هيرجلين تو ده كلا ميانة هاي وحي إذن كإذن يا الله ده لك شقيسان معنا مركب هجيسية لقارو إن لقط دبقة لوردا كان كلا يهوش هسي. نتيجة في عن الوجاد لا سحالة هانو صاف ميرمان وعيالا يكون شيء أنا ما كي كمركي كسر صاران أي بيان كاس وصوب ها فلنت الدولة ده يسكله وها يسكله مع ملاذ الدقمين كقبل هذا إيوه سار ذاها إيوه عيدا ماذا أبنيه وأنا فل نمر والب عبد الله سنت هاي كاسوح وها وزير عبد الرحمن داهر جورة وزير عبد محمد ويلبا خدك كسر نقضي وزير بل سودو وهذا ما نمغشة خدك هاد مدين ويرقو جاي وزير عبد خدك ساحن مركز تمرك وصوغ له دب أيوة جايا سودو كله سلطان كلفتي سيسكنا خدك يا كحمادي علا خدك بعد تفترق استلا وكحن هاي وحخدك كلي نقول وزير عبد الرحمن داهر جراد دوم هتسين هاي إنه يهاي إلا هاتن قفك خلي أخذك يسوي توصل نقول شقينا وزير أدوكم بام بالكوكوسي وضعنا بل هولها سمرك يحال كسيدا يهي مدوين كيودن بي وايه سومالي دا ميل كستاي هوله كدع دعيان أنو أرنو لبتودي إناي سوانو نقطي دبعا نايمكا أيبا كسي درتوي أد مدوين خساروه حلية دي هوري كبدين يهي انتي وهانشري وإيمكا دقال لدن سوع عصبان هذا الغي أبوين هال مالين ترو لوري الله واتنا مسودن كدوي إن لك لدلو بل تام حكينيا معنا مهوبكي أو دولدة عن الأهل ذبه عم مهوبكي ما ملظة ودتك جاري ووينابا مسا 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 هنتدي سومالي دا ها لما دي كرا دتك سومالي دا صدن صدن كي سنة قدم بيسي عم صدن الأور كان سنة قدم بيسبا ده قال الله أهلي هو عذاك كجرين أو وديك للدون له مركه هوبك عن صعب كجلاي وحد عذاي ولكن يجب ان يكون هناك من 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 iyaga laftoodu ganacsatadii iyo dadkii qabiilku halkii ahayd inay dhinaca horumarka iyo xiyaalaha la soo kaasho igni marka aad moodo inay tartanka soo gashay sida loo kala hubadan yahay iyo xiyaalaha noocaas waxaad u maleysaa inaad wax badan xadgaal u tahay ba hubku hadda wuxuu galaya gacanta shacabka sababtu u galayna waxay tahay dadku waxay ka shaqeeyaan dhamaantood waxaad u maleysaa inay noqdeen qabiil qabiil inay u dowladoobeen marka dawladdii meesha hubka ay ka haysan lahayd dadkii shacabka ay hubki haysto marka waxaan لا عرفت هذا الشيء كتير شيء ما سنت وزير بل وزير عبد محمد ويلبا مركز خد كسرنا وزير هذا بنا مغشاه وكحونا يخد كاو جوجايو بل سودو إنك استوى خد كو إن شاء الله كاره لقيل إن علده لبعض المعدن عيتها ما هو بنا خد كان مدينه تكتريو بل برنامج كا سؤال شيء هرايان كويديا هيد بيان كوجو عليهم سولو حصتها بل لنا خساره ما دام خساره سيبا هيو او كبدن يهي انتو هوري او دادكي داد بدان لغي يابين هال مالين ترو دقال لدي هوري انتو كل من ترتاي كل من ايان بل دورك اذن كسو بحي حلالك ايمي كاد سلي ديهين ما دام هوشان وزير ارن مقودة تهي اد بيلسوه شيسيسان كشاقيسان حلالك لقالي كرو ايان كوحرنين اوود مامولك مترين حلالنا عاسوا على دلوح لنكراه حالا کلا شو خوی رب شعب سران شیعیه و وعی گرینت بلشده بکر و حجرت خای و لمد سیاسین تا انتها ولکن قدم بین وحی دانه یا ریم هرسو فولین به روان یه لعین وحکی دو هدف کجارو سیاره
بنالیس هم دنبیلیاله یادت کوش خریست با دنبیل انگلا این کانا واقعی ای دولتو لمع عملی شده وقت و حنوجای شعبی که سومالیه ولاد اونها هلنا من ربان ربان هد بیگمه دکب عاینا و اسکا فت نوین به احمرش غرقم اما هم بیال لیو خویشان و بیارشان و خرابی ما قف که مرکز واحد هم با اسکنتیاش خواهد شد لاستان خواستن وحی مانی وحی قف کی قف کرد بی من عدالت هستن وحی قف کی نصاق قبلا و مرکز خراب این وحی کن دو رده کل چند هایی با وحی کین هایی با اما قف کن قرب و تلفتی سال قرن لا ماله قرب کم قرن کردی اما بنویسن سناین و مرکز دو رده ای وعلو که درن لعاب ایدمو بطلی ایریا فصل می بیلوه ای بیان و دبیان و ایرانیه مخوان شروع شرعی مخوان های توی کردن بیت ایرانیه اینکو ما ای بیر این وحدی شده وحدی شده دو وقت ساقه من لحای و مرکان شرعی دارم برین وحد و هانو مرو البله های اما وحدی هوری لو گاری هم نغطه اما وحدی گاری دانا هم نغطه ابدان فلون این رچیدین سوی ان خدمنا امکو چی کرنا بدکا دن بلیاشا وحیالها اسمین ایان ها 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 iyeen dagaal qabiil lagu qabiil qabiil loo dagaalamo waa la soo bartay wax cusub maahan wiilo kuma dhasho wiila ku dhinto waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed in la heshiiyaan in la wada hadlo in waxa la isku haysto lagu wada hadlo oo nabad laga wada hadlo dadku inay aqbalaan goglo nabadeed qasatan deegaanada aan wasiirka arrimaha gudaha u ahay waxaan ugu baaqaa ana umada Soomaaliyeed aan ugu baaqayo in qolo walba ay tabashada dagaal ay qabto ee nabad u bedesho nana soo gaarsiiso gogol يدبي شو سيني نبض الآن قبلنا ديارنا إن شاء الله دولة النهر وزير عبد محمد جمع وزير الرحمن وبعض دي بشري انت رحت أنا وحصل هاي حوارها عن قوات كينين وهاي جلوهان بدك سماريات جارهان قبلها كم أنا هاد التشوغنا وعيدا عيان وحوادا عيان بالوايمانية سمعناه تايمانية لكن وحام قوة كينا إن إبي وحجي فتحنا قوة كهذا عن القبيلين وضرب عن روسيا وسيا دمراس لوسو خلنا لها وعن الدفاعين وعن القرنين في مركام هو هاي تعبال بالله كانوا مدة كلاتا وعم رد رد فترة كان عم قاطر إن روحوي ما يركستيك استوعام حكي إن عن الشعب جينا وبيشان ربنا هاي waxaa isku haystaan waxaa dawladdu tarfiska ay qabaneysay ama waxa dawladdu ay yidhi mas'uulka ka ahayd ay taa wax isku qabaneysay isku jiraayaan in laga soo saaro go'aamo iyo xeerar iyo awood muxuu ahaa shacabkeena kala ilaalisa intaba in loo sameeyo maadaama waxay kala ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure iyo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel عبد الله دوما تين سدوك لو حقت كان يقول شري أو أخذكو جوردن بكعواي سلطان عبد السلام سلطان محمود سلطان أحمد نورو كم إذا ما دحنا قميت كسماعلي سدوك أنا برتاي علومته حلنت خلال